فارح شيخ عبد القادر وزيرك عصب اي مقعابن اي وزارة دا وحبرشة دا صوماليا وحا وحبرشة دي سي هو سي اي قيب كم يداه دا حيه او كوقاتي مقالة دا مقدشو هالكا قيب تاكالي اي دوكسيغا ساريه او كودا ميستي مقالة دا بلد ويني اي حرونتا قبل كهيران وحا او كم يداها رقي فرقوتيريس كاها اي او استاقي ان عرورتي يدان يردي بربركو او كودا عيساقا شميدي اي هلان وحبرشة نوعيدة دا كلدوان qayb ka mid ah waxbarashadiisii jaamacadda ayaa waxa uu ku soo qaatay magaalada Islaamabad ee waddanka Pakistan. Waxa uu halkaas ku soo bartay sharciga iyo qaanuunka isaga oo dib ugu soo laabtay Muqdisho 1992 xilligii bilowga burburkii Soomaaliya. Haddaba wasiirka magacaaban ee waxbarashada Soomaaliya muxuu xilligaasi ku arkay Soomaaliya? Subax baan soo fadhiistay meel bibi taa oo shaal wacad بيبي تدي وحان صاهر من البابور ستيه أو صعد هذا نمر كان عبار جوني بابور كلو ستيه أنا وحنا هسا بابور كلا إنيه هذا نمر كان عبار جوني بابور كلو ستيه مركا قبل إيشاه إنه كذي سامو يجي عن رحي مقال هذا ستيه هذا وام حي وحانو ستيه وحي وتري أبو ستيه ما أبو بابور بدل ما طبعا هذا عرم الله ينواجس أبو والده جري هذا دوسك عذر بيه جري هذا وحي قلت لي وهل بابور لكن حافظه صار أحمر أي سي آر سي بو إيجارين هاي حافظه حقوقي بيا كرفنتا دتك حالي كيري يولي مدك دبنو صامرة ميت كأيوك قارة مركا مالنتي بقول ila boqoli labaatan qof ayaa u geeriyood macluul iyo tabadarro iyo nafaqo darro iyo cudur magaalada baydhab xamar sida ahaydayna xamarna sidoo kale marka xamar inta u sii dheera oo meelaha kale uga duwanayd dadko dhan way wada hubaysmaayeen yaani qofan qori wadan ma jirin markaan abaar magaalada socdo oo aan arko dad aan qori wadan ayaan aniga bilaabay inaan la yaabo warkuwani qoriyo ma wataan maxaa ku dhacay markaasaa qofka ila socda wuxuu ii sheegay walaal kuwa gadaal ka socda ayaa kuwan la socda oo waardiyeen habaduhuna way iska bilaaban jireen iyadoo wax hata ku talagal ah iyo duruuf iyo xaasi aysan jirin markaa runtii go'aan adag ayay igu ahayd وصاحبه بدن أي ويدين سوت عن حسي برني يوم حيتها وأن جامعات أقول لها بني يدو دلكني يدت كني سدان أيه حكوا أبورتي مركا أركتدا وحكوا أبورتي مركا كوثرت إن دلك جو وأنا تجين كدي من أقوله هي أداء اللي راح ذو أفريقيا مسلمس أجنس لجنة مسلمي أفريقيا أيان شقلا باللابي حلي جالسي وحات كيت إن والدينتو ay ku dhiiradaan in caruurtooda ay dugsiyada u diraan. Haddaba si loo helo caruur waxbarata maxaa tilaabo ah uu qaaday wasiir Faarax Cabdul Qaadir? Markaa waxaanu bilaawnay meelo la yiraahdo feeding centers, meelo xarumaha dadka lagu quudiyo. Markaa dhowr meelood oo magaalada Muqdisho ka tirsan iyo Baydhabo iyo inaan iyo marka iyo meelaha dhow-dhow oo dhibaatooyinka ugu darnay inaanu ka bilaawno xarumo lagu quudiyo dadka lagu quudiyo kadibna xarumahaas in iskuulada loo beddelo. iskuuladaas naftooda markii la furay iyo markii loo bedelay dhibaatooyin aad u tiro badan baa lagala kulmay. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka kala kulantay? Yaani dhibaatooyinka kala kulanay waxaa ka mid ah dadku horta marka koobaad haddii waxay ku jiraan survival, say naftooda ku badbaadaa ayay ku jiraan. Marka waxbarashadaba yaani niyad u hayo iyo wax doonaya ma jirto. Waxaan xusuustaa markii koobaad aan dhaanay iskuulada arday baa la qorayaa. waalidiintu waydiin jireen ilmahoodu u soo diraan dugsiyada. Yaani lacag la'aan bay ahayd. Markaa dambe waxaanu go'aan ku gaarnay in raashinka aanu qaybinayno aanu shardi uga dhigno in ciddii doonayso in raashin la siiyo inay ilmahooda dugsiyada keenaan. Maanta maalin kasta waxaan la kulmaa oo aan arkaa dhakhtar ama injineer ama macalin ama xataa qaarkood dad yaani aad wax u bartay oo qarkood ganacsado noqday oo iga sheekeeya inuu kamid ahay ardaydii iskuulka ku timid
waalidkood ay keenan markii la yiri raashin baa la bixinaya hadii iskuulka ee laga qoro xamar baad ku aragtaa xamar baan ku arkaa maalin kastaba runtii hadii hawshaas oo hawl bulshada Soomaaliyeed iska leedahay ahayd waxay ahayd xilli iskuulaadkii loo isticmaalayay qabuuro mar baan u damacnay inaanu iskuul dayactirno marka dagaaladii dhacay waxa ay keenayeen in iskuulada loo isticmaalo qabuuro loo isticmaalo oo meedka lagu aasto maadaama aan meedka la aadi karin marka markii iskuulka la dayactiray dadkii eheladooda ay ku duugnaayeen meesha waxa qaadaya dareen ah qabuurtiina baa lagu dul soconayaa dadkii baa yaa imaanayo saaso kale waxay kamid tahay mushaakilka xalka u baah marka sideed u xalladaan masalan waxaan xusuustaa markii qaar inaan culimo u yeernay oo dadkii lagu wacdiyay oo laga wada hadlay oo qabuurihi muuqan karay inta dib loo qofay laga bixiyay meedadkii qaar kuwii aan muuqanina dee la aasay oo saaso kale la yaad Faarax Cabdul Qaadir ayaa noqonaya wasiirkii ugu mudnaa ee loo magacaabo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ay hareeyeen turantirooyin fara badan iyo gaabis dhinaca waxbarashada. Zakariya Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.